apoteca c'è il rio, con la vita il cama, su campe duena, te duena, dirsi e i bannai. Tu ligi a come si ga, cua ti tampanai, haka nella turzi e le turzi e i utaga la mana. Tu ligi a come si ga, cua ti tampanai, haka nella turzi e le turzi e i utaga la mana. Conta la giudio, ma pa me shalo, tiro tec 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 guta tau. Udayar sambanai, koha kudiyo, mabamechalo, tiro tak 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 Tintanku dartae chalata adana, kalei ni wali go, wali go. Gajanatarema Halka mwaka mirio Sumirio tukabale Tukayai ditaan Ditaan Dadali kushirana Halka mwaka mirio Sumirio tukabale Tukayai ditaan Ditaan Dadali kushirana Kuahtana hajulio Alpame shalo Dero tak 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 Vula tau Kudia samana, kota hajudio, alba meshalo, tiro tak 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 gula kaudo. Kudia samana, tak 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 gula kaudo. Kudia samana. Wahai kita hari ini bantu kita bahaya, hati sediakan orang yang susul mazhar waktu di ambil nasiyan. وحنو قلينا جارية دي هي إشارة اللي قد لنا ينو قلينا وإيقنا تجيني إني قاد وقتي وقلا من دوران إنتا كورس وحن أيريا وعن لبد دقيقة سينا ليا لبد دقيقة عن سينا ليا نفتي هوري عبد الله محمد آدم حلية أيان أيريا عبد الله بحر. برگاری اگر لیبیو رو خلیش کنی، سعیش اریا فرتی کار کنم بعدی، سوئدی بعدها وقتی آن قاضی، آیات و هدیه که کمتر وضعیه با کرفومیه و دلی، مرکز سعی نشونو حل کرده است که بعدها، مرکز نفتیور جمعیت با و هم راکن ایجاد، ایجاد آقایی یه تمرسی نور حیصی آدمی تدیکی یه تاساشن لاتی کیلومتر برگه دیگری. Kalau kata saya dah tidur berkuat, kusor nukon. Mesti kawan juga keris. Berkah es kawan lagi dah. Nih mat gua nahu hati aku malah ni dua belas tahun. Ibu tiga kali semua kali. Ah, hai berkah hai. Duligi aku meisiga, ku idani cirei, tapi rasih saya kadur duren cirei, tak basite. يا ورما القواحره لا يا لا تديك عليك تك يا ورما ترى ندي قرني ويدير دشو خبي قال قريبا تفيها ماري انا قرا تريلي تك يا ورما Wahara,
dhalinyarada jaaliyada lafdhabarka u ah ee ugu wanaagsan
جاليد ليرهده او وناغسن waxa weeyaan dhalinyaro suuud carabiga joogta waxay raacaan geel iyo arig 300 lacag u dhiganta $300 $1200 riyal bay qaataan ba laga yaaba waxay leeyihiin hadda madan suuud carabiga kale waa afar farac farac riyad oo caasimadda ama jaliyada riyad الحصة أو أدم قشرين بدن بديها أتكو أركتين دمام أو يلنا فرق قبطة دجال كبس بس أو على حرب كل كفتة يجري سجال لنا أو أنا لفة هي تطوات لنا كهر جدا هي سجال كنا أو أنا لفت هاد ويرت مدافع العصر جاي بس بس كل جسم يجري كل كسيت ترنتال يا أبو كراعي ليه تقدر كده بسرقة كعنت أبو دجالون waye marka wa faraha iyo faraha onkod oo saxaraha waxay ku hagaan oo ay ku shiraan oo dhaqaalaha ku ururiyaan oo ay wax ku qabtaan waa telefoon iyo isgaarsiinta casriga nin wareeso kaliigi meel jooga yaa waxa keen la oran may oran maayo yaani waxa weeyaan waa la yaabaysan anigu intii aan joogay kolkaan tagay iyadoo laga ba aqoon oo anala fa suud carabi anigu tagay in kasto khaliijka jaaliyada hadda ilaa jaaliyada ugu horeeyaan hay qatar iyo imaaraadka iyo jaaliyada guunaha waa hor la asaasay jaaliyadka ugu horeeyay baa ka jiray laakiin suuud carabiya aniga ka hor wax la oo aanan waxaan maqal hatta maamayn jirin shirkii ugu horeeyay yaa ay ku qabto jiida ku qabtay yaa waxaan la yaabay dadkii ciidanka anoo la joogaa la ii yeeray oo gudii ogaadeen anoo joogaa la iiga yeeray suuud carabi uu ka waxaan la yaabay dadkan ka imid baahidi hayse iyo halkay taagnaan iyo dadkii ay ehelka moodayeen ee la ii soo diray meeshii taagan yihiin kolkaas iska ilmeen kolkaas shirki laga baxayna ola mid ogaadeen oo lacag oo yeeshay waxyaalaha iga soo maray qaar waxay yiraahaan ninkii garka lahaa ma garanaysan goor dhowd waxaan ku arnay soo garka iska soo xiray wuxuu wateeyba waxa weeyaan gar maarta artificial ah iyagoo hadalkii hayaan ku soo baxay oo meel fadhiyaan kolkaasay qosqosleen waan yar yahay xari wa ma wana iska sheekaysan in aad ma safar isay ku jiraa kolka ka tagnaa midigir waxaan ku qosnay nabiga garanaysta ma yaban waxa la yiri ninkii shalay na shirinay gad bu soo xidhay oo gadkii uu iska isagoo iska furay oo gad balahayn baan aragnay nin baa kitaab quraana ku maray wax la yaab qaar waxay jiraan nima odayba ku jiraan ninkan miyaad garanaysaa ninkan ogaadeen oo noo sheegtay miyaad garanaysaa oo idinka yaa hooyadeen idinka dhaliyay buu meeshan baad noogu timaadeen oo reer hebel baan nahay anigu ninkii dhalay baan garanaysaa dadan buu sheegtay inuu reer hebel baan yaa garanayaa laakiin anigu ma garanayo oo san kale hadana buu jooga waxyaalo farabadan waxaa soo dhanaystaa kulka iyo dhibaatooyinka halkankeena loo dhigayo ayay tahay halkanku dibadii waxa la naari meel qabow ma halkankeenu dibad iyo daaxil bal waxa weeyaan waa dhibaato waana inuu wada baahanahay waxa weeyaan ilbad ilbay ku hurdaabaan in haduu gudaha ogaadeen uu ka socon waayo halkanku waxa uu dibadda uu ka socon waayo uu gudaha ka socon waayo ma soconayo halkankeenu jaaliyadki markaan ku soo laabtay way fiican yihiin way shaqaynayaan waxay u taagan yihiin dhalinyarada inay eega hadda waxa weeyaan waa la arkaa dadku waa guulkalkaal waxa ka socday arkaan jaaliyadii waxay soo fareen wargoor la isbedelmaba joogne maxaa dhacay maad 500 kun ee la sheegay ee la leeyahay waxa la gelinayaa shirweynaha maad 200 kun wiil inoogu xareysaan kolkeenu ogaadeen inay tagnaa inuu dhulkeenu xaroomo isbedelka la sheegay waxaanu sheegaynaa inuu qabsanay waxa weeye marka dadku weyna wada sugayaan dhagtay wada taagayaan xaaladu meel fiican bay maraysaa jaaliyadku way shaqaynayaan waan guuleysanaynaa hadii maaragtay aan waqti yar haysto wax baan soo u soo taagnaa oo badan oo khayr Allah siiyay barnaamij waagii mudan Xuseen Nuur maxaad u soo taagnayd uu yiri yaa wax badan aan ka sheegi lahaa oo aad kolaad ku qosashaan kolaad aad iyo aad ugu tirsataan kolaad naxdaan laakiin waxa weeyaan ay waxa weey ku fuuana hadun baa hadal isku yaa quraan isku fuuqsatay reerheen oran jireen ninna waxa la yiri war walle iyo bille iyo tolle salaad hal la tukado loo kala gudi waa waxaan inoo sheegayaa war ruux walowba ruux kala ha dhowrina waxaa lagu ducaystaa ilaah aniga ceebtayda ay tus aniga ceebtayda allah way tusatay bini aadamka kale ilaah way tusay
kulligan aynu diyaar garowno ku dibad loo diro ku gudan loo diro amarka aynu qaadano waa sharci islaama haddii la diido amarka waxba ma soconayaan waa caasi ninka amarka diida ilaahayna wuu kala xisaabtan qur-aanka ilaahay baa inoo sheegaya waaiculaha waaicu rasuul waulilamri minkum yaa laynagu yidhi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu aadaabaad mahadsan aad buu umahadsan yahay sheekh cabdullaahi ciraaqi waxyaabaha badan ay uu sheegayaan insha allahu qaybaha dambe ee shirkeenna ayuu nooga faa'iiday doonaa waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda ogaadeenya ee waddanka denmark mudane cumar sheekh maxamed anagu ku hadlaya magaca jaaliyadda soomaalida ogaada iyo waddanka denmark xubnaheeda kuwa halkan xaadirka ku ah iyo kuwa ay duruufuhu diideenna kasoo qaybgalan jirweynaha waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta jabhadda iyo naftahoryaasha ciidamada qalabka sida guddiga qabanqaabada shirweynaha ee laa gudoom shirgudoomka kulligii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka intaa kadib kulley waxaan mudaynay inay haddii hogaamada madax hadleen aan annaga hadal ku lahayn meesha laakiin shirgudoomka aad buu mahadsan yahay hadduu nagu shafray shan daqiiqo in annagana meesha imaano mar gudahaan jaaliyadda denmark sida jaaliyadaha kale ee reer ogaadeeya unbay ka mid tahay waa jaaliyad tirahaan way iska kooban tahay laakiin waxaan dhahnaa waa tay ahaan waa jaaliyadaha maaratay ugu horreeya jaaliyadaha halganka marka jaaliyadda xafiis weyn bay ku leedahay magaalada copenhagen ee caasimadda faracyana waxay ku leedahay gobollada jaaliyadda gudahaan way dhisan tahay ka jaaliyad ahaan iyo ururadeeda bulshadaba waxay leedahay ururkii dhallinyarada ururkii haweenka iyo hay-addii samafalka ee hogaanka camiyaasii inoo simaanaysay dhammaantoodna si hufan oo xalaala oo nadiifa ayay u wada shaqeeyaan gaar ahaan ururka haweenka ee jaaliyadda denmark si aad iyo aad ayay u shaqeeyaan waxaan u malaynayaa waxaa ka markhaati ka noqon doona hogaanka marka labadii mas-uul ee halka soo istaagaya marwa rosa iyo mudane shafi ururada ay ka socdeen waa jaaliyadda lagu mideeyey ee dhidibada loogu taagay denmark waxaa kale jaaliyaddu si buuxda uga qayb qaataa gudahaan halganka hay-adaha jabhadda iyo hogaamada iyo dhammaan fagaarayaasha halganka hadday tahay guddoonka jabhadda hogaamada iyo ururada haweenka ama dhallinyarada waxaa halkan fadhiya mas-uuliyiin ka mid ahaan jiray mas-uuliyiinta jaaliyadda denmark oo cadaani ka mid yahay axmed yaasiin ka mid yahay waa asaasayaashii jaaliyaddaasi ka mid yihiin haddana waa hogaano jabhadeed inkastoo jaaliyado kale ka socdaan maanta marka mebaxsadme marka jaaliyaddu waa sidaa way shaqaysaa akoon jaaliyadeed bay leedahay xafiis weynna way leedahay maxaan ku idhahdaa dowladda ay la degan tahay ee denmarkna xiriir fiican bay la leedahay fayl baa oga furan wasaaradda arrimaha dibadda oo dhowrkii ama lixdii biloodba marmar ama labaiyo tobankii biloodba aan robood geyno aan ku xarayno waxay kaloo leedahay baarlamaankana xiriir bay fiican bay la leedahay isagana xisbiyada iyagana xiriir bay la leedahay markay doorashooyinku jiraan jaaliyaddii shaaha nagula cabaan waa noo yimaadaan markaa nagu tagnana maarta markaan u tagnana kolley waxaan ugu tagno inta badan way noo fuliyaan intaa kadib kolley waxaan umalay wax badanoo sheega ma garanay waayo hogaamadii baa shalay halkan ka hadlay marka waxaan iyo ogolaad inaan u mahad celiyo jaaliyadda qaaligaa martida u nahay ee waddankan eritrea waxaa kaloo iyagana mudan baan umalaynaya in loo mahadceliyo guddigii qabanqaabada shirweynaha oo la-aantood ilaahay ka sakow iyagu hirgeliyey inuu shirweynahan dhaco ayagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa
inta kadib kulli shantay daqiiqo ay dhamaatay waan u maleynayaa aad iyo aad mar wax idin salaamaya wa intaas in kaga baxaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad buu mahadsan yahay gudoomiyahayga gudoomiye Umar waxaan u yeelayaa hadda gudoomiyaha jaaliyada ogaadeenaya wadanka Sweden mudane Cabdi Bashir بسم الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم نقوى الرئيس وحسلام يا قدوميها جهادة قدوا فلنتا قولي دحا حلقي سلمالي عيدا كا حلقا فردية يبوشي دفرق مفتور ياشا مرتي شرفتا يا سلام يا علماء الدينك وكويوينك محمد علم يا رمتي دولة الريترية inoo soo gelisay maaraynta shirkeena waxaan iyagu maalgelinayaa jaaliyada inaan ku meenahay oo iyaguna maaraynta qayb ka ah kale intii ilaa hadda maana maqlin salaamada mooyaanka maalgelin ciidanka halka fadhiya ay u taagan inay xataa inay cuntada ay halka fadhiyo lagu keen waan maalgelinayaa adanta gudbarti waxaan si gaar ah u jeclayn inaan maalceliyo aanan u salaamo aqoonyahanka Dr. Maxamed Gaas Dr. Cadami iyo maaragtay safiirka Cabdi Kariim waxa weyn xilli aqoonyahanka naga cararay bay ay maaragtay waxaan isna jeclayn inaan maalceliyo salaamo aad maalceliya فضيلة الشيخ جعب الله السقال حيل العلماء اللي نقوها العرطي بنا ليش يسمونه المعرض أدين تاكيب بحان مرينا يا بحان حان كتعي شاليدو إني وربحنو فانتنو آذف ربضان يماشي كتشيدين ما نفليني إن هالك جاليدو أي وربحنو عاسك تشيدين يعني صوتو mar kan jeelida meelaha ku qabsan wuxuu faatim jiray laakiin hadda anagu ciidankii iyo madaxdii 100% gelisay waqtigoodii nin baashar waxa dhashay ku sagal 184 xilligu macni maxamed ismaaciil cabdi dunbixeenka iyo hoggaanka arimaha asaasiyaha ay ka joogaan asaasiyaha marka kuma faartami karo hadda taaga soo iskaaga ma dhigi karo waxa qabtay laakiin waxaanu qabanay qof walba xulay ma yahay haddii burhaanka waxaa qiimeynaya oo inuu qofku xaqabtay inuu xaqabanin idinkana qiimeyn doono marka inaan halka sheego baahdan inaan dhaha jaalada Sweden waxaan ilaaway inaan maad celiyo runtii gudigii qaban qaabada shuruudaha oo madaxda ka hadlay Cabdullaahi Muxtar oo hadii aynan hawsha qaban lahayn aynan noo qabsoomin waxaan leeyahay jaaliyada Sweden aniga ma dhihi karo waxaan qabtay anoo og waajibaadka saaran ninka macallin faanta way wuxuu ogeyn waajibaadka saaran ma aniga wixii saaran marka loo eego iyo halkaan maanta aan joogo ma dhihi karo waxaan qabtay runtii marka aad baan intaas jeclaa inaan ilaahdo waxaan soo gabagabeynayaa waxaa jirtay dagaalkii Uhud markii la jabiyay maxaan ku raadaa saxaabada xajire saxaabada dhig jiray Anas bin Nadar oo arkay saxaabadii oo dambaray soo sii carabaysa iyo gaaladii soo socota iyo Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam wuu kala yaacay marka wuxuu yiri laba kelimo ilaahay wuxuu yiri waxaan ka bari ka ahay waxay sameynayaan gaalada mushrikiinta oo ay leenayaan saxaabada waxaan ka cudurdaaranayaa saxaabadu arkay carareen hore uu socday ilaa uu dagaalka ku shiiyay marka waxaan leeyahay waxaan bari ka ahay gaalada iyo gumaysiga Itoobiya waxaan cudurtaa ka bixinayaa Fatima Jaalida oo ma sidii salaam aleykum aad buu baahsan yahay mudane Cabdi Bashir gudoomiyaha jaaliyada ogaadeen iyo wadanka Sweden waxaan haddana u yeerayaa waxaan ku soo dhaweynayaa mudane Cabdi Ali Hirsi Cabdi Raage oo ka socda jaaliyadaha Canada
oo markaro nidaam qaxootinimo ku soo galay markii dambena kaysaskiisa marka la arkay dawladda ay gaarsantay in la celiyo iyadoo ay ka dhimantahay laba beri xilligii la celin lahaa subax sabtii aroortii salaada subax masaajidka ayay ugu yimaadeen dhalinyaro waxay dhaheen ninkii waa la celin lahaa kaysaskiisiina muddo dheer ma soo socday waa meesha ugu dambeysa waa la celin hayaa waqtiga la haysto waa maanta sabtida ah axadda iyo maandayda oo la celin haya shanta galabnimo diyaaradda uu ku qoran yahay waqtigu aad buu yar yahay xaaladana meel walba way soo dhamaysay maxkamadda ay ku soo dhufatay alla amarkii iyo dadaal fara badan oo samaynay iyo kheyr wanaagsan oo dowladda la lahayn waxaanu ku guulaysanay ninka noocaa maxkamaday oo dhan ay soo diideen inaan baajina maalintii ayaanu ku guulaysanay maalinkii marka jeer 11ka subaxnimo in xafiiska email usoo dhacay la yidhi ninkii muddo sanada ayaa dibkiiskiisa loo dhigay oo taasna waa waxyaabaha ayaan islaan hajaalada way qabatay shacabka aanu isleenahay way noo soo socdaan waxaa ka mid ah haddii rabbi yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee canada in aan u ballamino cabdiraxmaan sheekh mahdi maaday oo ballanteeda noo socdo waxyaabaha kale ee aanu qorshaha noogu jira waxaa ka mid haddii rabbi yidhaahdo laba wasiir oo heer federaalaha xafiiskan ku baxtaqaanay labada way noogu yimaadeen waxaanu kala hadalay dhaqaalaha badan ee ethiopia ay siiso waxay noo sheegeen wadiqadii iyo duudooyinkii loo mari lahaa sidii loo jari lahaa iyaguna waxay naga sheegen gacanayn naga siin doonaan laakiin annagu waan la nimanna dadaal iyo dhaqaale iyo wadada inaan soo marno waa qorshe noo yaalla insha allah inaan samayno iyadana runtii shaqooyinku way iska badan yihiin xafiiska uu qabto runtii wadanku aad buu iskaga durfadan yahay laakiin waxaan isku daynaa insha allahu inaana meelo fiican insha allah idanka alla aan gaadhno waa dhaweeta waxaa dhacday ninka gobolka jooga ugu weyn ee booliska haysta xafiiska noogu yimid jawasist meel walba way ku jiraan wuxuu yidhi dhulka waan hadda ka horban xafiiska ku martiqaadnay oo sheekooyin badan baa nooga sheekeynay wuxuu yidhi waan ogahay in dhibaato badan dhulkiina ka jirta laakiin ma wax waxaa jira dad ah oo idan dhibaataynhaya oo dhulka idan ka dhibaataynhaya haddii arrinta ay jirto noo sheega waxaanu ballan qaadaynaa ruux dambe oo jawaasiista inuu saarkan ka shaqeeyanina taa markay ahayd ma aanaan si individual u dhihin hebel iyo hebel baa jarjuusa laakiin waxaanu u sheegnay xafiis xunoo ay ahaa oo dergeli jireen ay samaysteen in xafiiska iyo waxa laga maleegahayo xafiiskii alle ninkii maanta waa xidhan yahay kasoo koobi insha allahu hadalku aad baa liidoo taagan yahay ogeedana guul baan u rajaynayaa mar labaad waxaan aad u salaami lahaa nafta horyaasheena qaaliga ah waan islaahay la-aantood halkan iskugumaana nimaadneen aad baan maaragtay ugu hanweynahay saxaafadda sidoo kale idna waan salaamahayaa iyo kasoo qabgalayaasha daale halgema walaalkay sidoo kale waan salaamahayaa iyo maaragtay shirkan aad buu mahadsan yahay mudanihii hadda u dambeeyey hadalka cabdi cali xirsiya cabdiraage oo runtaasna si fiican nagu soo koobay waxaan si wada jira usoo dhoweynaynaa xubinka cusub ee nagu soo biiray halganto istaahil xirsi maar soo dhowo qaybtii koowaad ee maalintii labaad ee shirweynaha saddexaad ee jawxo gebagabo runtii kusii dhow yahay waqtiguna aad buu inoogu fiican yahay oon u beekhaaminaynaa inihii ugu dambaysay ayaan maraynaa waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha aan idhaahdo guddoomiyaha ma wakiilka jaaliyadda jarmalka mudane maxamed takhluq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanyaal iyo marwa waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
waxaan malaynayaa hadda kodla inaan wax kaadla iguma yeedhin walaa wuxuu doonaa un meesha igu sawiro anoo istaagin buu leeyahay shan daqiiqo nin weynoo shan daqiiqo lou leeyah biyama u baahan buu shanka kusoo qabanay bismillahi raxmaan raxiim saa inaa asturo dhammaan marti sharafad oo u horreeyaan ciidamada qalabka sida oy ku xigaan madax guddoomiyaheen iyo guddoomiye kuxigeen iyo koolihii waqtigoodu ka dhacay hadday soo noqdaan waa nasiibkood hadday tagaan waa nasiibkood waanu salaam niyadan waa inaad ka saartaan inaydaan ahayn hadda xildhibaan sii soomaad xildhibaan baan way ahaa jibaqadu waa jirta tartan baynu geli doona inshaallah taas waa iska hadal biidni illaah haddaan intaa ka gudbo waxaa lay hadal badan hal ma buuxsho maalin maalmaha ka mida laga helay ma xasuusto haddaynu xisaabtamana cidda aan shaqaynayna la xisaabtama anu shani maan hadda madaxda ka aqaanaa inay fuultam shaqeeyaan fuultam war kii xildhibaan laga dhigo adoo shaqaynayn dadku dhibaatada ka tahay haddaan la shaqa qabayn dhibaatada ka tahay imaa dadku sukaasheego aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxa koobaad aynu maanta doonaa ninkii halkaa ka soo kaa ciidamada waxaan xasuusanahay 7-20 anoo wax walba la siiyo dhibaatadii haysatay 5-6 sano hore geedkoodii seexday dhibaatadii haysatay baan garanayaa bal kuwii oon cidii daryeelay ka waran maanta nimankaasaa go-aanka koobaad leh xilka aynu bixinayna koobaadna iyagaa leh amarkana iyagaa leh inaguna waxayna dadkii adeega wasalaamu calaykum waraxmatullah السلام ورحمة الله وبركاته أبو ما سيها هي ومالي محمد تفلو وحاكسوك بقبيرينا جالية ديه جالية والبحنتة مصيكة وبرنا وقود لوضو المضي لكن كمنا أي كسو غضان حديدي يخوضينا عن غرق بوية عندي بس أنا قال الله إن كمنا كسو غضان ما دام أي جيران عن هذا الوضع عندنا ومسينا ودافر دقيقة هي ولد أغلبها كسجرين حديدي وقاتل waxaan u yeedhayaa mudane cabdifataax maxamed ibraahim oo ka socda jaaliyadda suudaan iraaqi laakiin maadaama xubnaha ay ka joogaan saasaa lagu galamay الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هجابنت أمة فيرو غادينيا حرينت فيرو غادينيا حلقك فيرو غادينيا جبهات ودرجة حرينت فيرو غادينيا شرفت له أمة يعطيك أمانة إلى أين وكمان حالي للناس شهداء على أدبا فريتي يا ولي صلاتي يا ولي أنت ربا وحلي يا بدر وقامت كو أدبر محمد عمر عثمان محمد إسماعيل عمر أستاذ محمد عبد ياسين أواس طبعاً السؤال عيان كل قائل جاء يا مدد فرح بدن عدو قاعد كريم وحن سجارة وما هذا علية وعن لها إله وما هذا علية عد كستة أو أدى ليس حريتة شعب كاتم وحن لها إله حرية هاي نجارسي waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa naftahorayaasha
oo marnaba aanan rabin inay xaqiiqo marnaba. Waxaan xusuustaa hal maalin sheekaysanay boqol naftuure oo 2003 casa dusheeda joognay oo operation free ogaadeen cid ka horreysa baxay waa. Yaan sheekaysanay markaan sheekaysanay waxaan waxaa laga yaabaa naftuure wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan berri aynu noolaan weyno laakiin shacabkan dhaxalaan waa tagnaa. Boqolkii maanta hadaan xusuusto 2003 kama noqdo. Anigoo fuliga carre iyo laba kale meel ay una joogan. Intaasaa ka noqon. Todobaqo lixdan naftuure oo isku tababaran ka baxnay wax ka nool ma garnay weeliyiin marka waxaan ka noolaanaa waa iska yartaa wixii damiir lamaanta inu noolaado maaha. Waxaan u mahadcelinay dhammaan halgamayaasha inta halganka jecel marti sharafta shirweynaha dhammaan baan u mahadcelinayaa. Waxaana idin soo gaarsiinayaa salaantii ay isoo dhiibtay jaaliyaddii reer ogaadeen iyo suudaan. Anigu maahay xiriiryaha jaaliyadda eritrea oday baan ahay bas jaaliyadda waxaan jeedaa suudaan oday shir ka soo qayb galay baan ahay yaani jaaliyaddan oday u ahay inta meesha joogtaan u weynaa. Waa dhalinyaro waxaa fadhiya hogaamiye maamulka Bashiir Sheekh Xasan Hirmoobi oo abwaana khayr allah siiyo dhalinyarta firfircoon meeshaan noo joogta. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Eritrea oo deeq fara badan iyo garab istaag fara badan ina siisay khaasatan sida Cusmaan Sheegeba anigana waa macalinteyd inay fadhiyaan noo laga yaabo. Waxaan leeyahay madaxda ugu horeeyo Admiral Maxamed Cumar Cismaan, Ustaad Maxamed Cabdi Yasiin, Maxamed Ismaaciil Cumar, Cabdulaahi Mukhtaar iyo waaska dhammaantoodba ummadda ha u duceeyaan. Dad madax ka noqoto madaxda shacabku waa ciyaal, ciyaalku way ku ciyaaraan hooyada, waa la idin ku ciyaaray, ha ka nixin ha u duceeyaan. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم مده ودعا جري اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون ودعا يا ضدك إن شاء الله حلقك إلهي من أغاجي ضدك إلهي حلقك وفانسي ضدك إلهي من ذي ودعا إذنك إذنك دعا الله إذنك أقبل وقامنتي ومضحذي مضح مسلمين أتي لله وإذنك أقبل ومده ودعا ومده هذا ودعا يسام مده ودعا سران يسام ومده نوحا ربائنا يقول إن شاء الله أساسك أي ما أخذ ودعا waa alaam salaalaha waxaan xusuustaa anoo koraya ee Jabuuti waa joognay waxa la madax jaaliyad baa tii madax jaaliyad markaa waxaanu ahayn jaaliyad ugu xoog badnayd wakiilkii waqtiga jiray Marwo Khaalise Waasmaad khayrallaha siiyo yaa waxaan garanayaa ashirada ay nasiiso iyo qaabka ay noola dhaqan dowladana dhaqan jiray waxa aan ka garanaynaa walaa waxa sanad ka mudayr ma marka haddaan garanayaa wixii ay noo haysay tacliimaadkeena siinaysay iyo siyaasadeena baraysay xarir laasiyo meel qaali naga taagtaanay waan macallinaa. Haddaan soo noqdo jaaliyadda Suudaan idinkoo raalli ah jaaliyadda Suudaan waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah jiritaanka mabaadi'da jooxo inay ka jirto magaalada Khartuum iyo gobollada kale waa arday ardaydana idinkaaba u wada diray meelahaas oo biilka u dira waxna qaala lagama sugo laakiin saddex shay baa qabanaa anaga. Waxaan qabanaa siminaarada Itoobiya ay ka bixinayso ee fikradeeda ku faafinaysa inaan fashilino waa kow. Waxaan qabanaa inaan qoraal la sameyno oo waxa yaalla dhowr laatan buug oo ama kitaab oo laga qoray ogaadeen in ardayda ay ka qoreen walaa ay dhib badan nagu hayso maraajicdii meelay laga soo qaadan lahaa waanu ku dhaliilaynay madaxda iyo aqoonyahannadii naga horreeyay wax kutub qoray inay yihiin Professor Cabdiraxmaan uu qoray ahayd Admiraalku qoro waxa weeyaan Maxamed Ismaaciil qoro raggaasina dhowla buug iyo 23 iyo uu qoray ahayd markaana maraajicnaa noqon lahayn fara badan oo aan ku dayno inoo noqon lahayn. Waxaanu kuma shaqayn karnaa anagoo calankan iyo jaaliyadda ogaadeen kuma shaqayn karno. 2004 waxaan go'aansanay inaan ku shaqeyno magac jumciyada tanmiyo tacliin iyo dublaan ogaadeen fi Khartuum. Jumciyadaas hadda waxay gaadhay waqtina la siimin ah scholarship sanadkii waxaana loo geliyay 25 arday oo scholarship ah yaana loo geliyay
waxa weeyaan ilaahay gaadhay hatta wax naga qaatay intaanu weynaynaan Soomaaliya dhan siinna markii dambe Muqdisho Garissa waxa weeyaan macadkan Al-Irfaan ee Garissa ee waxa weeyaan lix arday aanu siinay laba sano dambe markaa wax naga qaatay weynay oo dadku ogaadeen inay ilaahay naga ma warabna Carabtan iyo Suudaan in ka marna markii dhadeen dadaal fara badan bay ardaydu sameynayaan walaw meesha aan ku nahay safar oo arday 8 semester introduction ama laba sano ku dooda master degree iskaga sii socda haddana waxaa jira xaasas iyo qoysas degan iyo dad meesha iskaga yara gaboobay kuwaas waxay naga caawiyeen howlashaan kireysanay howlashu waxaan ku kireysanaa magaca jumciyadda magaca jaaliyadda kuma kireysanaa shirarka waxaan kaga qayb galaa marka qaarkood magaca jaaliyadda Ethiopia yaa kaga qayb galaa mara kaga qayb galnaa waan fashilinaa waxaa dhacday ardayda dhibaato ku dhacday jirta New Zealand laga soo diray Ethiopia jaamacadda la yiraahdo jaamacadda Afrika Caalamiga International University of Africa ayuu ku qabtay nadwa nadwadii isagoo haya yaa waxaa hadal badan baa la weydiiyay su'aalo badan oo ka bixi karin baa la weydiiyay laashan ilaa taa ardayda oo tala galay oo su'aalo mid walba ku goonaysa shan arday markii su'aalihii weydiisay shirku soo xiray kadib markuu ku noqday sababana wuxuu yiri meesha mucaarad baa jooga halkan sala shahaadada Ethiopia ayaa la tasdiiqinin oo khatum lagu aaday shantii sano ee dambeysay arday Ethiopia nooga yimid sababa ma jirto ardayda waxa nooga yimid Kenya iyo Kismaayo Muqdisho Boosaaso iyo meelaha kale ee nooga yimid ayaa ka dambe okay waxa weeyaan wiilow wuxuu yiri istiwadaaga laga daayay hal daqiiqo siiyay khayr Allah siiyay aanan ku soo laabto midda ducada ducadaana aan rabaa jaaliyadina way soo fareen waxay la nimeeyeen hal ducaysto madaxda ha duceeyaan oo shacabka ha duceeyaan waliba waxay dhayn saddex maalmood soo na hal galo shirweyna dhexisa lagu galo misaal yar baan ku soo gabagabeynayaa Ibrahim naad haba la weydiiyay waanu ducaysanayna maal walba maxaa ducada la aqbalay maadaama muslimiin nahay wuxuu ku jawaabay toban shay tobankii shay waxa ka mid ah carraftumullaha falam tuti'u ilaahay baad aqirteen laakiin si toos ah midan raacin oo wadada ilaahay idin jaaxmeed aan marin carraftumul qur'aana falam ta'malu bi qur'aanka barateen midan ku dhaqmin carraftumur rasuula falam tattabi'u sunnata rasuulka aad barateen sunnadiisa midan raacin taan u jeeday ugu dambeysa waxa weyn nasiitum uyubakum washtagaltu bi'ulub al-akhirin ceebtii nibaad ilowdeen ani manta marka cad iftaxaan ceebteeda waan ilowaya ceebtii hebel iyo huulaan ku mashquulayaa marka innagu haddaan shacabkii nahay oon halgamayaashii nahay iyanaan fiirinin goldoleelaha ka iman kara halgamaaga ee aan kabna inagu meesha aan ka baan buuxino halgamaaguna haynoo duceeyo ceebahanayna fiirinin marka taas waxay noqonaysaa waxay noo keenaysaa guul guuleysta insha Allah guuleysta insha Allah hoggaaminta jabada wadan iyo xorriyadda ogaadeen mar labaad waxaan ku codsanayaa in shacabkoodu duceeyaan oo isaamaxaan barakallahu fiikum adbu ma sayahay Cabdifataax oo ka socday jaaliyadda ogaadeen ee wadanka Suudaan qaybti qaybihi ugu dambeeyay aan maraynaa nasashadiina waxa soo dhawdahay waqtiyar bayna waxa Allahu akbar wadani ya xarud hamidowdo asnaaxdo hadduulaysta weesto aad u dhaco waa la dhaban baaday ku furana waa la kabi habaab oo guusta ilaahay habaab ilaahay kullu mustaqbal dowladda dhulka iyo hoora ka hortaagta way noo biiriyeen ayaa la u geeyay waxaan waxaan salaamayaa barada waxaan salaamayaa salaam sare ee barakeysan ee oo wan elef imeesho wanaagsan ma soo gaarsiisay dhalinyaro badan waa la heli laakiin wanaagay ma shaqa ka fiican waa kuma mahad celinayna ilaahay ha karaameeyo ergada meesha timid oo dhammaa waxa weeye dadaalkay soo bixiyeen waa ku bogaadinaynaa waxaa mahad iskale oo ilowday hawshan nuga weyn ee sharaftare inay noo suubto gasho halkeenu waa halka soo gaaro allah ha nagu mannaystay baa arta mahadda koobaad iskale hoggaamintii soo dhiraan irsayna mahadda labaad bay leeyihiin dowladda matagaliyada ma siisayna mahad bay leedahay waa u mahad celinaynaa mar walba waxaan si gaar ah salaam ugu dirhayaa waan mar walbana u dirhayay naftooda horayaasha naftooda qaaliga iyo dhuuxooda dahabka u huray naftooda
ولا أبا ما حصلت هاي وحير يبغى القدرة عوكا ما وقتك وحاوي هذيك رجلنا هو دعوني يكرم ورت بالوان إذا كفر حني ماش وحلو من العيال هل كان كني إرو من الرجالي تاع أنقر عبري بني دي صور مرينا يا ورت بسم الله الرحمن الرحيم جوحي دال كان قال لي ودال كي أم بحن مي جوحي دال كان قال لي ودال كي أم بحن مي دب كي أدب كأيور بحولا هاشدني انتو بكوى إساري مركو دم إسير هذا بإنتان دم الكل نوريني دقب إيا دم الواكر لبا لبا دوا قريا لغوش التحابة ساو لصعدة جوحو إدادار كان قال قريا هدي أخبر دي حقا قوها نقاري من ربعيني فهمان جوحو إدادار كان قال لي ودال كيام بحني تبكاي ورحورا هانشدن اندوغو بكوي ساري مركو دمي سيدا ذباي انتان دمال كنوليني مركو سيدا بيا بنتا قولي قرر وينو انجاقي ساري وين مركو دمي سيدا ذباي انتان دمال كنوليني ملكستو انتي دول كتيمي دي دولد قواحي دو ايتوبيا ملكستو انتي دول كتيمي دي دولد قواحي دبا diga furi intaan u la galiyo dhiya xadanba waa waxyaabaha meel dab inaa hurso marka doonayso u dhagan ugu yaa diga furi waa xaalka lagu marku ingago madagta marka dhusheer ka bixinayada lagu huriyaa oo u dhagan ugu meel kasto intay door ku timid ay dawlad ku hayba diga furi intaan u la galiyo dhiya xadanba on gas kuwada daadin on qaraf ku si daray oniri dab qowtur gal oo oral dareemoyna damba buriyo qiqbays qabsaday duliya hoostiye ane duliya hoos ba qorigi yaraa in madagta madagta weliba mareer girgir ka ah adag aan ka soo saaray Ethiopia duliya hoos ba inuu waan gaarsiinay kaas intaan ku daadin aan kaas ku sii daro soo saasma yorkiyo wajadada jaan soo sidaas ma ahay waad buun guuleysanay baa noqon kartaa marka inaan guuleysanay waliba guusha inteeda badneed aan gaarnay weeyaan marka damba burriya qeyl bay isqabsaday duliya hoostiye dimbil duuli mooye la waa doodan guubanayne hal mar bay maxaa goon dhalayeen ogaadeen iyagu ma lahayn iyo ilaa laansanid baa waxaa isqabsaday damba burradii moogta aynu ma taqaanaa casmad ogaadeen ee dabka ka soo gelinay waa goday bisla isla wada bogsay damba burriya qeyl bay isqabsaday duliya hoostiye dimbil duuli mooye la waa doodan guubanayne degman nabad u taala malaha dagaaladoodiye Ethiopia dalkii loo yaqiin ma dunida maabkeeda dunida maabkeeda magacoodu tacash ku yiil daamur ba marayde waxaan ka dhageystay iyadoo la wareysanayo Cabdiraxmaan Maadi 2009kii miyay ahay oo ururada Ethiopia mucaaradka Mareykanka lagu shiriyay idinku maxaa rabtaan baa leeyahay haddaa diidantii inaan Ethiopia la noolaataan oo dad ku darsan wax la qabsan Ethiopia inaan baabi'inaa hadna oo burburto qabtalka qoomiyadka lagu gumaysanayo inaan kala furfurro sidii bay igu qudmeen kelmadda jawaabta meesha ku soo socota goormaad jawaabteedii doontaa oo bixin doontaa Washington Post iyo New York Times iyo kuwa kale waxay soo qoreen wareysiga dabadeed soddonka sare ee soo socda tobanka dal ee ugu horeeya ee magacood maab adduunyada uu ka baabi doono isbeddelka ku dhamaac kara loo bixin doono waxaa safka hore ka jirtaa in Ethiopia maantan kabiga marka jawaabtiisu ku beegan yahay soo maalinta Ethiopia dadkii loo yaqiin dunida maabkeeda magacoodu dacashu ku yiri daamur baa maray dadku kuma arkayaan insha allahu maalma dabadeeda annana waxaan daawanaynaa sidii sunad dumayaan ma kala harayaan ilaahay inabkii wasna wada dumahayaan tuna ka soo reebmayn waa soo kaaya mid adar ma garatay waxaanu magacoodu dacashu ku yiri daamur baa maray dadku kuma arkayaan
shaqayaan insha Allah mar madawadoode waxaan daawanayna siday suradumayaan Turkiya ay tikreegi wakaasi dabayshaday waxaanii dafuray daalunka ahay dafulihi tikreege abaarna gudulka jayay daayerti insaanka u ekayd ee na duubanaysay darbad ee bayaa lagu dhufto door lagu yimid ayagoo qabkoodii dumo daayay kibirkiina oo daala uur wadan noqdo dagaalka la daadin ayagoo dalleen taag yaroo laguna daynaynin oo loo dubni xeehay nin baa la isla dirayay xaggayga xaggayga gaaban bay qoomiyadan gudaha ka umursadeen iyo dalal wuxuu dhan laga qosnayaa yaa waa haye waa waan soo gabagabeynaya oo loo dubni xeehay nin baa la isla diilayay godobtiya dakana godob iyo wuxuu dakana qabay oo la isla wada doontay dacwadoodii baa lagu furo aad u daaban dheere darab iyo wuxuu kurs liqaadaa la leeyahay dirqi bay ku soo celin waxay dahab xasaysteen dirqi bay ku soo celin waxay dahab xasaysteen oranan kullaba deyni haydan ku saarin leeyde ahmaara ka daran oo ayana deynka goosanayay dhacashan ka joognaan inana ka tagdhamaynaaye Turkiya ay tagreegi wakaasi dabayshaday mabdee ma guudiyo axligeennu meel maro maskax iyo naf iyo maal muuqda wax qabad kuna mamulkaynu dhiganiyo awaamirta jowxaad adamarin habaabayn muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan mamulkaynu dhiganiyo awaamirta jowxaad adamarin habaabayn muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan mintidiyo midnimadu dadku magac ku yeeshaa gacma wada jiriyo muruq bay dadka maqan ku dhiciyaan mintidiyo midnimadu dadku magac ku yeeshaa gacma wada jiriyo muruq bay dadka maqan ku dhiciyaan mas-uulkiyo wax garaadkiyo abwaan milaha tiriyaaba inta wada halgabiibay murtidu taabanaysaa mas-uulkiyo wax garaadkiyo abwaan milaha tiriyaaba inta wada halgabiibay murtidu taabanaysaa mamulkaynu dhiganiyo awaamirta jowxaad adamarin habaabayn muxubbada wadaninimo dadkaygow mid weeyaan muxubbada wadaninimo